السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد سلام دمان أغيار تشرفت له وقتي وقادنا انت حوغا يا حرب كان برايو أصحاب تيدا يا حوغا حالي الوحك بدل مرك أغيار تشرفت له رير دبيب رير دال صاحب دي قود سود وادو ويلكم يسود دعي حوغا ينو عربك يا إيلا قفصدو أرينك عصب ما شاء الله أما سود وين تعصب سود وادو خيري فرح لسود وادو وحان كجرنا عشر بحنتي قلال كهوسة لو دوجو وناكسن لي رجلو وناكسن سيدا وحوج عشهين او إذين قير الله إذين سيو انت سيدا قود إيه دقيستنا لي رجلين إيه دقيسي وناكسن سودو هذا قير بضاني فرحة السودو هذا قف جرا وحو يري وانا وحفي عيا وانا وحجرو وفل بوحو عنو إيضم يا إيضم يس وناكسن سودو هذا ولكم أمورت قير الله كدق الله نو كدق دمان sometimes waxa lagu qasban yahay adduunka dhan waaya anaga leh ma aha in adduunka tub laga tagto waayo wadan walba qeyraad u qaso haysta hadii marka la rabo ilaahay idinkiisa qeyraadka adduunka in la qayb qaato oo adduunka la jaan qaado waa in tub laga tagto marka waa lagu qasban yahay dameeraley dadku xeer ma aha la yiri waxa adiga ku khaaska ah in aad على هذا ده شنقر إلى صعد تكرى على هذا and the mirror ليه تكو حير ما هنا على دهاي مركا إنتي إسكو بروجرام بقى وجوني أري ما هادو دو جنت عافية ما تكدي رجل إنت إنت دناي نيسو دبعا إسكو دنا على هاي أما إسكو دنا عليه هاي مركا الله سهل أمورته بحيدول كإلهي كصبحه أيار دافل وطل مامي een xasilna laga ma marmo marka dhanka dhirigelinta markay noqoto dhinacay badan wax laga tusa ilaahay la kaasho dantaadana fiiri maxaa ka gaarta maxaa ku hool fudud maxaa ku een ku suurta gal ah xilligaada taagan amaba ku suurtoobi karo inkastoo danta muhiim tahay oo sida wax loo rabana ee aad daruuri u tahay haddana in tartiib qunyar qunyar wax loo xeeriyo waa muhiim. Okay. Gabdhaha dhahan daada ee ma helinayso. Arrinkaas waa muhiim. Fulixantiisa ma moogaala dhahay. Da'du markayna ku helinaynin inaad danaha fahantaa waa qasab. Ka fahan xag caafimaad iyo dhaqtar ahaan insha Allah. Allah ku fahansiyo, Allah ku garsiyo. Ilaahay idinkiisa khayr. Jabkaadana la soco insha Allah. Ha ka deerinina liiri nolosha diriska la tahay. So dabcan waa muhiim in waxay awoodaad tahay in aad ku dhaqaaqdo hadii alla ku qadaro aad calaf ku leedahay baad dhaqaaqi kartaa soo duceyso Ilaahay inuu wixii qeyrka ku jira ku sahlo dantuna waxa la yiraahdaa sidii ood u kala koraysa loo kala qaada so waxyaabaha kuugu muhiimsan mar walba xasuusano soo dhawaada intina programka fadhido insha Allah oo qeyrna faqad hortiina taalo waa nafaqo qosayso sidi aan idinkugu waday programka caawaba ama xilliga aan soo galay maanta galabkaabkii balansiga hormoonka qasahan gaar ahaan la shaqeynta xibinta taranka iyo leveladeeda sixista inta badan haddaadan ogeyn ogaada haddii hormoonkii waxqabadka dhanba u ahaa horseed uu gabmo wax badanaa raaco gabdhaha qaasahan ka raaco qaasahan caadeynta way ka joogsataa dareenku tartiib tartiib u qunyaraada qoyaanka hoose ee loo yaqaano cervical mucus ama dhaladhalada iyaduna way dhuumataa inkastoo dadka qaar hal mar qamqam albaabada ka xirato waa dareemi kartaa marka soo suuliga isticmaasho ama musqusho sadu qalalanta waa dareemi kartaa haddii qoyantahayna waa dareemi kartaa qoyaankaas wuxuu horseed u yahay in xagga fertility-gu ay ceymo leedahay intaad haysato rajo leedahay laakiin hays dhiganin waa wax dhamaado nafaqooyin badan ay kordhiyo oo kobciyo oo hagaajiyo dabcan programka ka baran doonta marka bilowdo ilaahay daawaha kuugu daray aad arki doontaa inuu qoyaankaagu isbedelay ama dhaladhaladaadi noocyo kala duwan ay noqotaa dabcan nooca ugu fiican waa dhalo midka u eg ama glass u eg see-through ah oo ada saas u jiida aan kala go'eynin dhanka kalena ka arki karto inta badankaas wuxuu diyaar yahay xilliga ogxaantaadu diyaar tahay ama ogxaantaadu inay korto isku dayayso dabcan waa haddaad is waraabido isnafaqeydo taas waa nafaqooyinkan iligugu diyaariyey
هيدي كعاو يعني لا هيدي كيسا وكحان كوب عنتا يسحست هرمونكا سو عافي ما تكو عنا كو عابا كو عاشا وحوا بذيهين مربا مباح استعمالا هدا دونتان فرايتي واكدي كرتان لور نوعا اسكو درس كرتان نفقوين كقاروحي ادو شقيان مركي كمباين لغرديقو مركي كوكرا لغدرو سلر كمركا جرجراني سوا عرقتي دور شيا انتل اسكو درا سلر لغرديقا عنا مركا كريني دوا دركتين عنا ديوائين لدقول نظيفية لكن نوعيه كلا لغدرو سيوكو كلا مركا دلعيسان وعرقتين وحيابا بدانا لسكو در درا مركاسي سوغا دادان وناكسي نقطة صح سيدان عنا سوا ماليكو نقاني اسمودي مركي لشيدان وعرقتين قضارة بدانا مفروضية بدانا لسكو شيدا اسمودي ونقضا مرق مركي لكرينا وعرقتين هلبيهي او ايو نوعا هدي لفيهينا دي هلبيهين با ايا در اد افرا بدان دبديدا مرقا سوا بحا فيتامينات كي قاروا دركتين و مولتي فيتامين و نفقوين بدن و لسكو دردري سي مركاس جيركو او هول غلو هدا اللي بسني سوا دركتي كبا ان انت لسك خيرتا دو قا ولا ما بخو سو وا لا تعسرتا سو وح بدن ايا وخي شقيان مركي لغا سو قادو فرايتي ام اسكو جير مركي لغا سو قادو ان هدي الهي كرا على النقطه معنى مركي نقطه و دركتين هل كلمه دود فهمتا ايو وح بدن فهمتا دو اسكو مد معها صح كسو قاد دقالو ادو حل شلين هايستي ايادو انتا هو كن او شلين هايستي اسكو ميد ماها سو واح والبو حيكو في عان تهي قياس ايو تيرو لايك واح بادان اوكي قفل بتاك تي سمر كلا ليواتها دو عدة بداد وحلو بهان يهي الهي اذن كيسة هاد دي للا شقينا ايو هرمون اسدر داري اما سيد دعيف ايو ان فرايتي دايت فرايتي اما نفق بادان الو بهان يهي اوكي نفقوين كقار يغو هرمون كا عاونا وحي كا عاونا سيدو كلي ان عافيمات كا عيل كا جير كا دو كجير قاسهان عيل كا قاب درادا كان علوشا قلو كلي وحي كا عاوين كران ان شاء الله سيدو كلي اني وحي جير كا دو كجيرو فيروس اللا داقا علمان كا هرتاقان كانسر اي هوليهي زكا علمان عافيمات كا ودنها لشقيايان بير كا لشقيايان ان سيدو كلا ديق وذينك هالبو لها جركا جي حيدا دادا دا نظيفيان كان نظيفيان كرسرول لاشقيان دافت علوشا سيدا بيهشك علوشا دو كلا كونستبيشن كجركا دا كإلاليان اما علو الستاق نظيفيان كادي هاينتا بكوز نفقه دا وحا كبوحو اما درتا اما نفقه دا وحا كبوحو قوذيه ادا رالا دا حبيبا لايهي اما حاري رحيو دحا كبو حد ريال اد افرا بدنا كبو حمركا عادي كل كاد اخرسان واقل بقن عيسان ان شاء الله وانا فهمي سانا فقط سيدي اوغفي عن تهي عافي ماد كاقودن دان تاقود او لغالي يهي او بروغرام كانا كاقوسي سبحي تهي هرمون كاقسان اما افساجك ان او دجيو مركا جدكو جركو very smart هاد معان كاقو كاقسان يهي هاد دي كرسترول كادو كاقسان يهي هاد دي blood pressure كادو كاقسان يهي هادي هرمون كاغا تايروت قلدان يهي اما كعسان يهي اما دعسان يهي هادي عافمات كاللفاها لصوغ او لفاها او ايهين دانسكي سفراجايل اما قفيف يهي ان هرمون كعاديغا او اكتف كا او الما لغو دالي كرو وحالو غريدا وحالو يقانا سسباندد جير كاغا اوتوماتيك لجوجينا الا اد الا ذاها باهيدا عافمات در جير كاغا او كسو كبتو taaso ay marka nafaqada daacadu noqotaan oo muddo la wado gabdhuhu ay dhahan caadadeeda haday soo noqotay alxamdulillaah hadda ilaahay ilmi ii guntay alxamdulillaah tabar badanaan dareema hormoonka waa isa saxay moraalkayga waa dhismay dareenkayga waa kobcay taaso ay dadku u soo riboodan xataa wasaqda ka soo baxda jirkooda ama qashinka oo riximka waa is nadiifiyay oo soo saaraayo sida xabka iyo xinjiraha iyo waxyaabaha burooyinka mooda iyo arrimaha soo dhana isku saxayaan marka wadadii loo maray waatana caafimaadku cuna ku caba ku ceesho een wali waxaan ku jirnaa daryeelada caafimaadkana u fiican sidoo kale fertility u fiican qasahan ee dejinta hormoonka FSH-ka FSH-ku markuu saxan yahay jirkaagu wuxuu diyaariyaa ugxaanta markay diyaar noqotana si loo helo ovulation ama ugxaameyn jirku wuxuu helaa caado caadadu waa sii nadiifinaysa lining-ka makaanka ama derbiga makaanka dabadeedna ugxaanta soo baxayso haddii markaas aad xaas tahay jamaac dhaco ilaahayna kuu qadaro
ilma ku guntoomo of course calafnaha ku leedo ilaahay ku qadaro then yeah so simple sama masha allah marka waa kaasa nafaqadan waa sidii tii horo kale fadlan qaado dhigo hadba halkii ku kaydahay qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ishtaay tir Soomaali dabiibi dadal markasta waxaan kula jeclahay hadii aad member ka tahay inaad meel fiican dhigato nafaqooyinka وفي عن الشقين ترحم كاغا إلهي باوح لها إيه سيدي أو كوغو كورين لها أو كحان عافي مادل كوغو نصيحي لها عادة سو تانا وحي كمتا إن شاء الله نفقه وفي عن هرمون كاغا إيه دجنت إن شاء الله سيدو كلا قدادة قراعة عشادة وحو ديدا يمالها انتوين كا سميسة تكو درسو قاسهان بورشكا وكو سميسة كرتاها وكلا عبتانكا اسموذيكا أد اسموذيكا وفي عنيا معانا قراركا إفروتكا ku sameeso and enjoy si Allah la sida jacaysha u qaado and una fiirso jirkaaga isbedelkiisa qasahan calooshaada isbedelkeeda sidoo kale kaadi hayntaada isbedelkeeda tabartaada good boostiga helaysid and qaybta hurdadaada u fiirso indhaha nuurkooda u fiirso insha Allah dhaladaladaada caadeyntaada u fiirso caadada kalarkeeda u fiirso enjoy qasahan gaar ahaan hadda isku ogtay ogxaanta inay daciif tahay oo soo ogaatay inay kaba si fiican oo waxyaabaha u fiican follicle stimulator hormoonkaaga ama FSH kaaga oo la soo koobiyay there you go maana walba halkaaga qaado insha Allah caafimaadkaaga ku kabo insha Allah khair markasta duceyso wax khair leh in fadhigaaga lagu keeno adiguna aad si toos ah u isticmaashid ilaahayna daawo kugu daro aamiin qof walba muraadkiisa allah u sahlo wada shaqayn wanaagsan nafaqadaana waxaan kula jeclaalahay inaad sir haween ahaan meel fiican dhigato way nooy mid kale haduu ilaahay ka raali noqdo kuma dheedheeraanayo nafaqo badan oo dhindhina dhankayga soo jirto oon idiin wadaa insha allah intiina taqaano qarkiin dhowr sano ku xirantiin dabiibka keep using hadii baahidu ay jirtaya haddii xamil tahay ama umul tahay ama xoogaa ilmo koris ku jirto oo dabiibka iskaga dhex jirtidne waa qaadan kartaa because quruxdaada hanaankaaga indhahaaga lafahaaga wadnahaaga qeyraadkaaga oo dhan u fiican tahay isticmaal xajigaagana waa siisa kartaa dabcan insha allah khair haddaa tahay gabdhaha tafaxiidan oo ilaahayooda ku jiro oo hadda daba ordaya danahoodana waaba tii la rabay inaad isla hadda ku dhaqaaqdo ilaahayna daawaha kugu dara si degdega aamiin ya rabbi waa salaama he danka kalana gabdhaha raba balansiga dabiibkan uga soo jawaabaya ee nambaradan fartiinta dhigtay insha Allah dhageysta hadalka idin reebay faahfaahinta dabiibka dabcan hadaa diyaartiin soo dhawaada welcome hadii kalana iga raalahaada YouTube-ka free idin ah intiina programka ku jirtaan fadlan waxa idin ku codsana adeegii kaydka inoo socdo ee weliba sii ahaa dhindhinka sir haween iyo arrimaheeda lama salgaara ah fadlan meel fiican dhigta caafimaadku cuna ku caba ku ceesha waa wixii mustaqbalkaaga insha allah allah kuugu kabe aad aayahaaga fertility-ga ku kaba lahayd salaan sare he dhammaantiin markoobaadii mar labaad kuma sii dheeraanay lagjarada enjoy mar walba haydi dhahaa ha cabsanin please ha welwelin niyad wanaagsan la imow adoo duceysta imow adiga oo wixii kuu qalmo oo caafimaadkaada quseeyo gadan karaayo imow meelaha laga gatay aalada aad fahmi karo imow soo dhawow waxna waa kaydkaagi oo marka aad diyaar tahay gadane wax waaba taqaana oo already uu ku socdaa oo waa amaantiisi oo laba laaban ee sii wad wax waa xasuusin haddaad bari ku aragtay dabiibkooda dhag jala qusinin oo ka waa wax u fiican hormoonkaaga hadda iyo dan isku kubo kubee haddii kugu cusub yihiin soo dhaweyso haddaad hore u taqaanay soo laba dhaweyso haddaad muraadkaada already ku heshay maasha allah dheh waa nafaqooyinkii amarka ilaahay ilaahay wax kuugu sahlay so yeah maasha allah soo dhawaada waxyaabaha nafta laga canaanta waxaa kamid ah caajiska dayrada yuuska degdegta xanaaqa iyo nafto la xasda nafto mu angolo inay isku qirato inay isxasado ama inay isbuqaysho so iska canaano insha allah haddaadan kulay daalin oodan dawaxin oodan howlgab isku ridin oodan adigu nooca u sameysnayn waa daba socon kartaa dhowri laatan sanad daba socona alxamdulillaah intu ilaahay ugu talagalana nolosheena waa daba soconayna naftada wax marnaba naftada wax looma diido hadoo alla ku qadaraba waa la soo dhaweysa qanaaca la noogu daro guusheeda allah na gaarsiiyo
الحمد لله دد بدن او بدن او بدن او حاجري اد او داير او هولقب كو هبسدي تاسونا وا اون دريال ميل هو او باهاني تير سومالي حادل وحبا كمترو هولقب كاس وحاكياني قروحدا ايو هنانكا كودعي تبرت هرمونكا كودعي اسدر درك هولها قود ودن كودعي إلا اي دادك قار درينكي بكتاقي وانا فقا لعان قفل بوحو عنو عيدا ميا مركل قوليها وحو وحتر لعوم واي عيدا مثلي تاسيد وحكا لو ماشو كجرو وهادا ان اتفهم ويدو كلا مجرو قفل بوحو عنو عيدا ميا وحلقا ودا انتو ايكا قار وادوك تاقروح دا دي سوء اليان يهنان كاغا نفقو ايكا قار ان عيل كي كاباب ايان نفقو ايكا قاركود وحيكو صحان هرمونكا قاركود وحيكو بيان تماها قاركود وحيكو في عين عافمات كلفها نرفها مرقها هرددا ايو ديفشيتكا لشقين تا هرمونكا اغا اردان مركا ان اه دبس عطا واح دبيعي او دسكو قورتو او دسكو كبوكو بيسو ومهيم اد اي مهيم تا لكي يا اغلوا يا ربوا يا كيتسناوا يا قدنكروا and ya ilaahay nuku aqoon sanayo because adduunka kale waa aqoona lagu socdaa and ilaahay wuxuu garasiyay dabiiciga ha nafta lagu daryeela marka waa ka qof walba wuxuu cunoo ciidmiyaha la dhahay jirirka qaar kood dabcan waxa ka qaldamay enzymki ama waxtarki dheeftooda aad u yar and howla adduunyana way iska jiraan marka jirki wuxuu sameeyay inuu istardaro inuu hawlgab ku dhaco dadka qaar markii test laga qaado dhaqaatiirta waxay badhaan qofka ma noolaanayo sababtay u leeyihiin wax kala ma hawadku ma hayaan waxay dareemayaan inuu jirkaadu ku yaryahay oxygenka inuu ku yaryahay mineralka inuu ku yaryahay blood circulationka inuu ku yaryahay nafaqo badan oo denskaaga u fiican marka qofkii waxa la arkayaa inuu si daciif ah weak si noqonaa daciif si noqonaa een imprigisan allah haye laakiin qofkaan inuunan meel dheer gaareynin adigu waa qiyaasi kartaa qof xayiye iyo qof jajaban qof dhalinyar iyo qof waayeel oo da'du ka dabeemaatay qof dhimirkiisa fuul yahay iyo qof dhimirkiisa istardaray adduunyada dhanba waa saas okay soo markay dhaqaatiirta leeyihiin qofkaan ma qumano ama cudurrada qaar ay ku tilmaamaan it's just jirkiya bukooday een dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan aliir waxa lagu baananaana waa duco dabadeed daryeel waa qofkii rabo qofkii kale uu ka meereysan karaa no problem so wiligiin waxa idin kula taliyaa on salawaati ilaahay aniguba nafteyda kula taliyaa never give up markay noqoto dhuujinta hormoonkana dabcan waa muhiim aad ayuu muhiim u yahay qaas ahaan dadka dantooda ee aad daruuri ugu sii tahay allah idin la garab galay marka adeegeeni dhindhinka inoo bilaabay qeyr badani farxadan ilaahay inoo wada weydii dhammaan tanna ku darsada listiga qaadana sayna badda idinkaga dhexgelin la dabiibku wada ragteen waa bandar isla markiiba raro gabarey waxaana u roon hormoonkaagaba meesha ku maqashid la carar ahay nafaqooyinka hormoonka u roon waa lala cararaa waa la kaydsadaa haddii markaas dhaqaale aad heli kartana waa la bilaabaa haddaad haysatidna waa lagu sii dhaqaaqaa waa la daba socdaa maanta ilma yar hadduu ku dhashaba soomaada kori lahayn allaha kula garab galee sooma barbaari lahayn waa sidii oo kale hormoonkaaga waa inaad badbaadisaa insha allah allahana ku siiyo baxsi iyo badbaado marka nafaqooyinka hormoonka damageka kasoo badbaadiyo ama ka baxnaaniyo aan gaar isuukiina duduwe intiina danayneyso fadlan la carara oo cuna oo caba caafimaad alla idinkugu dira waa inoo ita kale haduu ilaahay ka raali noqdo soo dhawaada welcome waa maamuwaano idin leh reer dabiib insha allah intiina qololka memberka ka ah insha allah nafaqadaana la carara waa sir haween ee la roor ilaahayna daawaha kugu daro aamiin ya rabbi waa idii soo jawaaba intiina fartiimaha dhiganayso insha allah mar walbe fartiin codareeba bacdal salaan ciladaada halkay ku foraarta ka hadal oo ku soo jawaaba qaabka programka ku gali kartid oo digu balansan kartid laakiin make sure inaad fahamsan tahay aalada laga adeegtaa qaasahan gabdhaha waxaan hordhigaa waa linki Amazon si u taabtaan u soo gataan u bilaabaan ilaahayna dawaha ku daro aamiin waynoo iyata kale haddu ilaahay ka raali noqdo insha allah saasu fahma dadka heli karaayo un baan u jawaabaa dadkaan heli karin iga raali haada dhiirigelinta youtube-ka dhageysta insha allah intiina programka fadhidana isla tacaal sahlan oo saqiran insha allah qeyr mar walba niyeysta wax qeyr la ilaahay inuu idii sahlo inta oo guuriyada mar walba ii soo sheegaysane
ما شاء الله عيدي لا يا إلا يدي سي سياديو إلا ليبلك عاد ربطه وليقاها كو صعده عب عافي ما تكعش آمين. السلام عليكم.